كلهم وعنا ونكسن دي لهان تيم بي خيارته هو ذا نقل حريدا ميل كاستي ودوني ذا كجوكتا وامر كاليو حبين تيني فاقدا دا وحنا داوضي البرنامج كينا هدو ربي نمو عندي ردا كوساري دونا قرح لغو وير راي امبابا كدا عي مقالة دا مقدشو كاسي او لغو وير راي اي دا مال شيغا ينا يا هايان محاوسي ليو كسو دا وعمي دا قالة دي كدا عهاي هير شبالي اي كوحدو عال شباب كوور رين مقالة دا مقدشو كوحدو عال شباب يا شيغا تايين قرحية داسي يو وليبا وير كاسي اي كجيستين خسارة حوغن danka kala daawada yaa waxaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa haduu rabbi idmo magaalada laascaanood ayaa la tilmaamaya dagaal xoogan oo saaka ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Soomaaliland in ay ku fashilmeen dagaalkan oo la tilmaamay inuu saddex jiho ay kaga soo wareen taasi oo la doonayay in gabi ahaanba lagaga takhaluso ambaba ay ku qabsadaan magaalada laascaanood hadaba qodobadeena waxa ay noo raaci doonaa haduu rabbi idmo qodob kale oo ku saabsan haduu rabbi idmo dalkaasi aan idaahday turkiga oo mar labaad uu ka dhacay dulgariir xoogan barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa haduu rabbi idmo saaxiibkay gonyo inta badan ila falanqeeya guud ahaan ba xaaladaha ka socda dalka Soomaaliya gonyo hadaan ku bilowno magaalada Muqdisho iyo xaaladii ugu dambeeyay fargadu waa maasan tahay in magaalada Muqdisho maanta laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday mid waxa lagu meereray oo lagu weeraray taliye madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan oo lagu magacaabo maxamed daahir taasoo uu ka badbaaday oo la rabay in lagu dilo taliye maxamed daahir marka in qaraxa soo ka badbaaday waxaana la sheegay in al-shabaabku ay meena u dhigeen taliyaha marka in waana waxaana ku dhaawacmay saraakiil rag asaga la socday oo ciidamadiis ka tirsan iyo staafkiisa ay ku dhaawacmay laakiin asagu wuu ka badbaaday qaraxas kadib waxaa kale oo qarax iyo weerar uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Mirnaayo degmada Cabdiciis halkaas oo lagu weeraray rag macuus leh oo ku soo dhaawacmay in maxaa jira dagaalka gobolka Hiiraan gaar ahaan taliye sare oo waliba ka mid ah macuus leh ayaa halkaas ku sugnaa waxaana la sheegay in qarax ay ku weerareen shabaabka kadibna weerar toos ah ay la galeen marka ciidamada dawladda ee asaga wardiinay iyo waxa weerar isku qaaday nimankii maleeshiyaadka weerarka halkaas geystay marka shabaabku waxay sheegteen in ayagu soo weerareen in xarunta ee Mirnaayo ay gudaha u galeen oo halkaas ay ku sugnayeen nimanka macuusleeda dhaawacyadooda inay gudaha u galeen dad badan ay dileen laakiin waa sida wararka nagu soo gareen madax banaan waxay sheegayaan inaysan gudaha u galin laakiin ciidamadii iyo ayaga inay isfara saareen dagaal aad u qararna u dhaxmaray kadibna shabaabkii laga adkaaday oo kolba sidii la sheegay ay meesha isaga baxsadeen marka in inta badanna way dhacdaa qaraxyadaasi waxyaabahaas maalmihii lasoo dhaafay waxaa la adkeeyey magaalada Muqdisho amnigeeda aad loo adkeeyey sidii aan hore ee wax u dhici jireen ma u dhicin laakiin maanta laba qarax kala duwan oo mid la sheegay inuu ahaa miino midka kalena la sheegay inuu ahaa in mid asagana qarax asagana bamba gacmeed ah oo lagu tuuray xarunta Mirnaayo ayaa halkaas ka dhacay in dagaalkaas foolka foolka aanu u dhacay marka maalmihii lasoo dhaafay waa laga roonaa qaraxyada waaweyn laakiin bambooyin iyo gacantuur iyo waxyaabahaas jira xalayn waxa weerar lagu qaaday deegaanka xariyaha saraakiisha oo degmada shiirkore oo weliba degmada Daniel Katerson ayaa lagu qaaday in maxaa la yiraahdaa isheg in bam gacmeed oo lagu weeraray ciidamadii laga keenay Eritrea oo halkaas ku sugnaa inkastoo leeyahay wax weyn ma soo gaarin ayagoo rasaas ayay ku rideen oo halkaasi israsaysan ayaa ka dhacdo shabaabku waxay isku dayeen dagaalku dhufu ka dhaqaaqa oo magaalada Muqdisho ay ka abaabulaan maadaama ay ku soo jabeen gobollada intooda kale marka waxaa leeyahay inta badan in shabaabku waxay rabaan qalalaaso magaalada gudaheed inay ku furaan si dowladda ay ugu mashquusho dagaalka ka socda gobollada kale marka waxaa kaloo jiro in 42 qofood ee shabaabka laga dilay maanta gobolka Hiiraan deegaan u dhow Mahaday halkaasoo la sheegay saaxiibada caalamiga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay iyo ayaguba inay duqeen iyo dagaal halkaas ka geysteen kadibna ku dilay 42 shabaab ah halkaasna ay ku dhinteen ilaa iyo 3 sargaal oo waliba shabaabka rag u sarsareey ah oo dagaalka hoggaaminaysay iyo 8 kale oo iyagana xal leeyahay oo shabaabka caadiga ah oo ciidamada ah marka dawladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dagaal kula jirto qabaarijkan ay ka guuleysatay dagaal ba'an ay meel kasta kaga la jirto waxa kale oo la sheegay deegaan u dhow caad in dagaal uu ka dhacay dawladda federaalka Soomaaliya iyo daraawishta in meen kale ila galmudug ay halkaas dagaal ku qaadeen ayadoo la sheegay in shabaabka ay deegaanka caad ee gobolka mudug ay difaac kaga jireen halkaasna ay go'doon ku yihiin maxaa jira shabaabka halkaas ku sugan ayadoo la sheegay in laga dilay ilaa 22 shabaab ah marka dawladda federaalka Soomaaliya iyo galmudug bay ka hadleen waxaana sheegay in shabaabka halkaas ay ku laayeen kana guuleysteen marka fargadu in dagaaladii ugu dambeeyay iyo arrimaha ugu dambeeyay halkaas ay marayaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow gonyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaan usoo noqono dagaal saaka ka dhacay magaalada laascaanood ee gobolka sool ayaa la tilmaamaya in uu khasaare xoogan ka soo gaaray ciidamada maamulka Soomaaliland haddaba say wuxuu dhaceen gonyo horta fargudo dagaalka ka dhacay magaalada laascaanood siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay waxaa sheegay niman u hadlay oo garaadada ayaa waxay sheegeen in lasoo weeraray saaka erornimadii ay isagoona hadlay nin garaadada garaad ka mid ah
وعشق إن لصوب الرئيس عدد هذا الرجل نصوب الرئيس جرى أنا صوب الرئيس أيوير سد حجوه كل الدول أنا وارك لو سوق هذه عدم الإس سي مركا إن وحش جان إن إسكت دفاع إن منك وارك سوق هذا أيقول ربي إن مجال هذا لس عنط قبضان لكن داس أسر قل ويسد دفاع عدنا عدم الإس سي كل هرتجن وحاح الله أيقنا ورسح حفظ سو صار إن منك لدا سومالن وعش جان إن عدم سومالن الدفاع كجرو إن صوب الرئيس جبهة الإس سي يقول بدت كوش جرى أرجح سدا إن فرد جود لو سوق الرئيس أو يقول لو سوق قدر هذا إن عدم سومالن إس دفاعين مركا لابد قلوب قلوب وير قادم مجرت سيدو مركا وعلى قلوب البحيلة قلوب كلا نصويرت مركا إن سيدو ورك رسم كان نقصو قاري لكن عدم سومالن سد حجوها أي كورين مقالة لا سعانوت مصبح عبد أي نوح أمر سي تليس نوح تاني إن لقبته مقالة لا سعانوت سلمان تبا أرد أصلا وأسور قلويسي إس سي نجل به أستين دقال أدعو لسي لقل إن سومالن يعيدن كذي وين كقوليستين وماشي أي كسب بحن أي دب وعليا، مركب حليك راه إن دجال كان جوج ماشي هذا جوج واي رئيس السينا ماشي كما بيحدونا لا سعانوت رئيس مال لأن إن جوج عدى يدفاع مجالات بنان كذا كما بيحدونا هذا أنا حلك الإيمان، مركب إن وحان دجال وحبل قف أيدنا أسبوع سدحات قلي وحافعنا له إن وانتي وده هذا الكلقاتو إنك استورر إن سمال لأن كوك لقب سمين وده هذا الكلق قلي إس سي وغيبتوا أنتوا ده بدنا إدهن مسبيح عبد القاد أيوة وده قرد الرأي إنه وده شعب كاس ديجان كاسنا ويكون قرد الرادن أنا قلنا وده هذا المجلة يعني ما دام ده كاس الدولمية أيهين حقه ذن اللي دوت سيناي أنا جو هذا الكلام قايم نقرأ إنه ما دام هذا هنا مصبي حبدوه كل يسكون نقضي ده قال كي أو لقى لا يأسس كل يسكون نقضي وعقله كل يسكون نقضي وده هذا الأسس اللي لقى لعينه كل يكون نقضي أنت كلامه وابسكوك إنه هو أن ديكتاتور وحوي وح وأسقى ومعناه سدوا الربع ده سوا حبوا دعين وحبوا بربرنا يا مركز تاسق إن لول معها الرئيس سين أرنس آد يقول ديان ده قال أدو قرار أنا ماشي كده عي وأنا ما أنت اللي حيتبنات إن سومال لأنه ما أنت إنه مجال هذا لس عرض عند كلكتو وكفش لنتي وين كوجبتي وعكر الشيء مجال هذا برعو إن ما أنت عدد شعب يكوين ين أيوة الشيء أنت ليسر اللي وجد لي دجال ك مجال هذا لس عرض ونكاسي إن أهرنا وأمشجنا إن فيصل أحمد اللي جم جعابه اللي وجد لي دجال ك مركب معي لس عرض وتي أو إذا مثلا هذا ساك ورق قديم ويلس علمي ها تلياش هو جامين سعيد مذا يوكم ده ها دجال أولي أولي دجال فنتري أقولك لوجسوق لوجسوق هذا محل المجال لس عرض سد حجي لوجسوق هذا قريب كم ayuu hoggaaminayaa taliyahan marka rasaasti ayaa galaafatay halkaas ayuu ku dhintay marka ninkaas waxa la leeyahay waa burca oo burca u dhashay marka in waa ku dhintay dagaalkaas ku dhintay marka dadka Soomaaliyeed halkaas ku dagaalamay wax maanta isku dagaalayaan oo rasmi ah lama oo laakiin si markii la fiiriyo SSC waxa la leeyahay ku aan duuneysaa dhulkeena ay difaacaneena anaga deegaankeena joogna anagana la soo weeraray ilmaheena iyo xasaskeena caruurteena deegaankeena ay nagu soo weeraray waana ka saxsanahay nimanka nagu soo weeraro dhulkeena nagu heesta marka Soomaaliland iyo ciidankeeda hadii si loo fiiriyo waa laga saxsanahay maadaama ay dadkan dhul ay xoog in ku qabsan rabaan waxay sheegeen in gumeysi madaw aysan ogolaan doonin ay gumeysi cad ay iska diidan British ka marka gumeysanay dhulkaas in ay ka diideen daraawish ay la dagaashay haddana gumeysi madaw musabbiix hoggaaminay kama yeelan leen dhulkeen inuu xukuu qabsado marka fargadow dagaalkii waa jugjug meeshaada joog farfar ku taag ayaa socoto meel kastana qeyldhaan ayaa ka yareeyso waxa hadda aan waan rasmi ah oo dhaxmareysana fargadow ma jirto dagaalkuna meel maalinba maalinta ka sii dambeeyso si xumaanaya maanta dagaalku wuu cuslaa ayaa dhacay dadka ku dhintay waxa la leeyahay dagaaladaasi intooda badan waxay gaarayaan 500 oo labada dhinac 500 oo qofood oo labada dhinac ayaa dhimitaan leeyahay 700 iyo konton kalena way dhaawacantay marka dadkaasi macnaha u baxeen ama macnaha u dhamaadeen lama yaqaan waa ciidamo waa shacab waa dad kale oo caadi ah waa dad qoyti waa dhaqaatiir wax ay ku dhinteen oo rasmi ah lama yaqaan siiba hadda Soomaaliland ciidankeeda waxa meesha ugu dagaal galayna taliyashada maalba meesha ugu dhimanayaan ma yaqaanan egoniyo waxa jira in dhawaan uu waxa jiray beesha garxajisan ka hadashay ugaasiyadoodii iyo xagaradkoodii oo ay tilmaameen inaysan wax wada hadal la galeynin RSC hadaba waxa jirta ilaa iyo 22 nin oo la tilmaamay laftigooda inay ugaasi iyo saladiin oo dhanka xukuumadda la safan inay maanta argisa ku qabteen shir oo ay tilmaameen in ay wada hadalka diyaar u yihiin garaadadii hadlay hadda koor ka hadlay iyo saladiinti beesha garxajisna ay sametelin oo kuwaasi ay salafkooda ku hadli karin marka arintaas soo muuqato in durba la siyaasadeeyay wala siyaasadeeyo in qoloyinkan hadda in musabbiix abdulla socdo oo beesha garxajisan ka socona dhahay waa rag in macnaha in sheegan la dhaqaale ka qaato oo biil ka qaato in musabbiix abdii iyo dawladdiisa ragan kale oo ayagana leeyahay waa garxajis oo ayagana dhanka kale ka socdaan in Soomaaliland iyo maamulkeeda iyo musabbiix waxay ku andacoonayaan inay yihiin ragga wadani xisbiga wadani ka socda oo intooda badan boo taageerayaasha xisbiga wadani way leeyihiin marka waa sheekada dhulbahantaha oo mar la dhahay waxay la socdaan Puntland marna la dhahay Soomaaliland la socdaan sheekada camal waa marka waxay leeyihiin labada qoladaan qolada Musabbiix Cabdi la socotay dawladda taageersaneed waa oo dhaqaale iyo mushaar ka qaadato
ان قولا دولدان وحليهن نمن كان وداني حزبك ودنا اي تاجر سيهن هنا واتاجراشي وداني وعبد الرحمن عري تاجر سيهن مركا وا وحل اسكو ايدناي هبا هاته اما ها اوغلادان اما غرحج سكه سوداني هورتا يا لا حدلايا ماشي تاغنبا حزبيد هدا ماشي جوجتو مخالي راي نمنك غراديد هدا لا سعانو جوجو وح ودا حدل وي ديدين اما مصبي حبه هدا كسوتو قف كل حدلايا مله قف كل فريسناي مله قف ميل كاسو قاداي هبا يرات ما جرت مركا ان دغالكا ان وسي socona ilaa gradiyadu xilay dagaalku wuxuu socona wax isbedelayna ma jiraan inta qadiidayna aan ka helayno oo SSCO xor ah oo gacanta looga dhigay oo waliba maamul ayagu ay leeyihiin intay soo saartaan ay ku dhawaaqaanay dawladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan wax laga yeelay malhan Muusebiix Cabdin waxa dhana anaga dhamaan amri karo gumeysi intaas oo sano ayaan diideen qarna ayaan gumeysi diideenay qofna gumeysan karana ma jirto waqtigaana waqtiga Soomaaliya is gumeysan jirta ma aheen leeyihiin egoon iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayna guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee nagu taxan ee baraha naga taxan ee mar walba dhageysto waxaan rabaa inaan kaaga sheekeyo sheeko la yaab leh oo inta badan warbaahinta adduunka idil ay tabinaysay waxaa jirta oo sawirrada la soo qaadanaya laba nin oo midna nin uu yahay faqiira ninna uu yahay nin maal qabeen oo guriyo badan ku lahaa dalkaasi Turkiga sida aad gooni ula socotay dalka Turkiga waxa ka dhacay dulgariir aad weyn ayaa ka dhacay aad weyn ba ka dhacay marka oo soo noqday weli soo noqday marka dulgariirkii hore markuu dhacayay ayaan ninka faqiirka ninkan guriyo far badan buu ku lahaa meesha dulgariirka ka dhacay dalkaasi Turkiga kadibna waxaa lagu yeeshay karadi ilaa 3 bilood baa lagu yeeshay kan faqiirka ninka guriyaha iska lahaa ku yeeshay ninka guriyaha faraha badan iska lahaa taajirka ayaa ayaa ku yeeshay waa sax ninki markuu karadi ku yeeshay de wuxuu ku wadaa 3 bilood baan kugu leeyahay waxa weeye kredin oo dhixin weeyday de guriga iga baxday dad kalaan ka kareysanayaa iska guur ciyaalkiisii iyo islaantiisii ayuu gacanta ka qabsaday wixii agabay u yaaleena uu ka qaatay uu ka guuro de meel cilaa meel waxa jira guriga kale ayuu degay sax waatii markay dhulgariirki oo qabsaday uu qabsado ku dhacay ninki wax alaale wuxuu guri lahaa dhulgariirki baa ku dhuftay dhulku ku darsamay sax oo xaq Ilaahay ka socday wax Ilaahay xaq ka socday weey ninki oo ka soo qaxay oo degurihii dad fara badan ay kaga dhinteen waa ninkii taajirka ahaa gurihoodii la ka dudumeen oo qaxa oo banaa fadhiya iyo kii kale awl horeba guri aan fiican anaysanin oo meel cilaa iska joogo oo sasaara de buulashii yaraa meeshu de ka galay hadana ma garanaysay ku soo dhufteen laakiin asuu ciyaalkiisii islaantii u badqabaan ayaa la soo sawiray sax kan shale taajir buu ahaa waxba ma garanaysay taajir buu kan waxba ma haysanin maantana waa isku mid waxba ma haystaan labada nin baa la soo sawiray oo joornaalka magaalada inta badan adduunku ay ka wada hadlayeen marka adduunyada markaas laga sheekeynayo la leeyahay adduunyadu wax la siiyay oo qiimo badan kuma sii fadhido ninkii taajirka ee malaayiinta hotel iyo malaayiinta guri lahaa waxa weeyaan maanta wuxuu ka fadhiyaa banaan cilaa dhulka ku darsameen kii kale faqiirka ahaa iyo asagiina isku mido maanta waxa weeyaan meel cilaa wada fadhiyaan marka soomaalidu waxyaabaha gooni oo isku dagaalamayaan waa hunguri ama adduun wey marka waxa ka muhiimsan nabadda wada noolaanshaha iyo walaaltinimada iyo maxaa inoo xal ah ayaa ka muhiimsan hadda dagaalka laas aanood hadaan taxriilino madaxweyne Muusebiix waxa u ficilan markii hore inuu qoladan maxaan ku dhahay RSC uu wada hadal dhaba la galo oo uusan wasiirkaahin u soo dirin ee asaga intuu u yimaado inuu garaadada la fadhiisto soomaaliduna waxay ku maamaadaa dadku hadday wada hadlaan waxba ka soo baxa sida way isfahmaan waa sax laakiin hebelo tag nin laga yaabo inuu sii dhoobaynayaba meeshii haddaad u dirtay macno ma keenayo maya haddana midka jiro ee dadka wasiirada oo soo diray meesha ayada wasiiradii ku sugan yihiin magaalada Lascaanood ayaa haddana dhalinyaro kale lagu dilay waliba qaadwadayaal ah ayaa magaalada Lascaanood lagu dilay wasiiradii wada hadal u joogo ayaa lagu sii dilay meesha maxalli rag kale marka taas ayaa dhibka ka sii gaaray teeda kale waxaa haddana lagu sii sameeyay ninkii maxamed Jubuutaawe oo qaad keenay jiray magaalada Lascaanood ayaa laga sii wareejiyay arrintii qaadka waxaan loo wareejiyay een maxalira nin kale Muusebiix Cabdi Maadarihiin marka taas arin waa jug ku dhacday moqtay tiyo jirto haddana ninkii maxalira Cabtah Hadraawi la dilay oo haddana laba arin ay tahay haddana niman kale dhalinyaro magaalada Barqacad lagu dilay oo waliba galab dheer lagu dilay magaalada dhexdeeda oo ragii la dilay xataa la siyaasadeed oo la keenay waayo waliba arinta xal laga keenay waayo marka RSC way ogolaayeen inay Soomaaliland ka tirsanaadaan inay wada shaqeeystaan inay wada noolaadaan markooda hore way ogolaayeen laakiin waa la fogaayay hadda laakiin waa la fogaayo intaas oo barnaamijyo kala duwan aan isku daray marka RSC waxa way inuu xaq ku taagan yihiin dadnimadooda ilaashanaya way waa dad la dulmiyay qofka inuu xal yiraahdaa in libaax duqa shan weer uu ka roon yahay dhan Soomaalida marka hadii mar aad dadkan dulmiso
هوب يوحي ربان بيه هسانيني كوغولا سوكا عيان ويران توري إله يكوغولا دقالان ويكوغولا سوكا عيان ووحي هستاني كوغولا دقالاميان مركز سومالي دو حيتر هذا نرقا ولالا ووحو كودا موالواي رئيس السي مالنت الدقالك او دعاي وليبا الدقالك ماهن انتي او ددك اللي دلدلاي هادو مصبح عبدالله سعانو انت كدقو او قرادي سوغير او يراد نميا ووحي دعوية دعاني قالت كي ان ددك اللي انا دوشي سارتي ديودو دنوا بحنا ان محالي رادا ان وحي اللي نكاه لينا وهدي انك ان عقادك اللو رجي اكو حنتي الوالدين كو علنا انك انك اهربتين ايا ماشي جبوتاوية لو دينا انك انا انك انا ماشي وانك علنا een wax kale oo qalad inta dhimatana afdax daraawi dhalinyar kale dilana anay dusha iga saarinay sababtoo markaas garaadadu waxay dhahayeen illa wa illa musbiix abdu waano dusha u dhigta dhibaatooyada ka dhacda la saacanood waal rabay mugt waana sax inta soo dhila dusha ana u dhigtay ana qaabilay waxa soo dhana waan dirtirana hado dhila nimankan waa niman Soomaaliyeed niman ma ahan een diidan maxalina Soomaalnimada teeda kale een arinta ay diidan yihiin goono sutaageeso raisse markii hore diidanayeen haddana wada ay goono sutaag uga dhaxbaxaan ee helen taageer waxa ka helay dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynihii hore Soomaaliya maxaa Cabdullaahi Farmaajo raisare hore Xasan Cali Qeyre madaxweynihii hore asagana Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo dad kale oo shacabka Soomaaliyeed ayaa taageer buuxda ka helay iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Maxamed dhamaan taageer buuxda ayaa loo fidiyay gudoomiyaha baarlamaanka kamid ee ninkii la yiraahdo Madobe waxa kamid ah Xamse Cabdi Barre rag aad u taageeray fiqiya kamid ah waxa u maleysaa markay in Soomaalida dhanba ASC taageero u muujinaysaa maadaama ay dad ay dhibaato ku jira ay yihiin marka aad dhan walba haday taageero ka helaan guulaal dhig kara ASC-na qadiidood way dhawdahay sida hadda lagu dhibaateenayna ma sii socon doonto ugu dambeyn waxa sameysan doona maamul ayagu madax banaan garaadadina maanta ee magaalada Lascaanood waxa la rabaa in lagu harareeyo lagu na dilo qayb ka mid ah la qabqabto oo Hargeysa laga dejiyay ayagoo xirxiran laakiin difaaca ragga ugu jiro aan rag adag aho aan lagu degdegay karin meel alla meesha ciidanka Soomaaliland ka soo dhaqaqaan ba xabada kala hortageen marka waxa la leeyahay garaadadu waxay la soo bixeen ba hub iyo awood iyo ciidan dheerad ah oo aan la ogeyn la soo bixeen marka raggaas rag lagu degdegay karin ma aan waxa dhilay Muusebiix Cabdiow raggan SSC la yiraahdo walaalow ku day haday diidana faraaqi qaado xorkan taasay ku fiican tahay sida uu taariikh ka tagay ha taariikh ka tagay dikale in maanul badaa tiraahdo in nimankan xoog ku heesana xoog ma suura galeeso dhulbaxanta waa dad jiro waxa kale oo la jira nimal yiraahdo garxajis oo ciidan hub keenay niman kale waxa jira ayaga meesha degan oo faqashina la yiraahdo hub ciidan keenan in garxajis aan dhihna in faqashina iyo waxa jira nimal yiraahdo in ortable nimankaas ay joogo ayaguna dagaalka diyaar u ah inay galaan oo ciidamo keen marka rag isbahaystay ku degdegina waxaan dhihi lahay xaaladda qabooji wada hadalna la gal hadda wada hadal la gali weeso oo xabad aad ku sii wado oo duqeyn aad ku sii wado inta ka soo harto inta gabar ka nooshahay raisii si wada dagaalamayaan inta ka soo hartaana kula dagaal doontee waxaan dhihi lahay Muusebiix Cabdiow waxaan rabtaa adiga 2 sano oo macnaha hadda aad ku dalsatay inaad beenbeen ku dhameysay marka 2 sano dhamaatana aad tiraahdo war dagaal aan galnay aan ma suura galeyso doorashada walba aan macnaha hal sano kale aan ku sii daro si aan doorasho isugu aadiyo qorshaha soo raba waliba aan mucaaradka Soomaaliland waxa sheegan in 9 sano oo qorshaysan taa Muusebiix inuu joogo Soomaaliland 9 sano hadda dhiman inaad u diyaarsan tahay 2 sano ku darsan iska dhaaf 9 sano kale ayuu rabaa inuu meeshii joogo marka ninkan qorshihiisa isku dhifsaday Ismaaciil Cumar galay ila meel uu joogo wuxuu leeyahay halkaas ka socono meesha meeqa haysta 4 sano ku dhow marka adiguna halka ka sii wad 30 sano ay ka sii badan ilaa 9 sano waxa taama garanay ama meesha fadhiyo Ismaaciil Cumar galay marka ni Muusebiix Cabdiow haday intaad ka dhimanayso meeshan ku amar taag leey ciyaal markoo dhintay meesha ka tagay adiguna waxa la yiri meeshaad iska fadhiyo dagaalka sii wad aniguna taageero hil iyo hoob kula garab taaganahay marka in Muusebiix Cabdiow arintaas socoto wuxuu rabaa in xaaladu sii socoto dagaalku sii socdo labada sano soo socota dagaalku inta iska socdo Muusebiix Cabdiow laba sano dhameesto hal sano kale to doorasho la qabanaa dhahan oo ku darsado kadibna wuxuu ku soo laabto wili waxa la yiri ninka siilaya aha oo xisbiga kulmiye ka darsan ayaa baasha oo iska riixay oo asagana geed u fadhiyay oo xulee waxa xisbiga kulmiye xulee dagaalka wado leey waxaan dadka dhagaha u laab u leey bariga u qaban waa siinay waa seef labood kale soo mugid inkasta hadda waayil iska yahay meel iska fadhiyo haddana baasha wax ka shidaa leey dagaalka hal wado leey waxa kale oo dagaalka wax ka wado in 130 sano iyo 104 sano wuxuu jiray ma garanayo salaaban gaal yiraa wuxuu leeyahay baasha la wado ninkan in naxma waxa leeyahay bil kastaba laba ido la qaa ninka salaaban gaalka bil kasta laba ido oo la qaya oo loo qalaya waa nin duqoway maaha 104 sano nin jiro Soomaali hadda ma joogo ma leena
هذا امتحانه أصلاً وحوله دجال كحلا وضو ليشس حلاقة سي وضو مركن يوم بقول سنة جري يوم بقول أفرت سنة جري ينس ديت نجرو وحكي كنا حيان إسمال لما إذا وحي حيرنا المجرتي إسمال هذا حلاقة سو قرده لا مسبي عبدي إسلام قال ينك اللي رادو إن إسمال عمر قيل فرمر إسمال ما قرسينا يعني إله أمد كواسة كقطو أي شباب إسمال كده قال ما واسكمت شباب كنا مركو مسبي عبدي إسلام سو أبو لي إله أمد كقطو عنده لا فرق ذو adiyad buu baasay ka subaxaha goori oo inta badan ka faalooda guud ahaan ba xaaladda geeska afrika daawada yar barnaamijkeeni faaqdaadana waa naga inta dibna buu kulmo nabad kamid la madaxa ka tagayna sidaayo nabadi.